kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media hodan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya muran ka taagan shaqhsigii loo magacaabi lahaa wasiir dowlaha beesha habargidir isla markaasina waxaa isku haysta marwada madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan ka soo goostay ama laga soo oriyey xisbiga sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale cali yare cali waxaa muran baaxad leh uu ka dhashay shaqhsigii loo magacaabi lahaa wasiir dowlaha ay helayso beesha habargidir iyadoo marwada madaxweyne farmaajo saynab cabdi macalin ay ka ballan qaaday walaasheed in loo magacaabo saygeeda xildhibaan cabdixakiim macalin axmed oo horay uga tirsanaa xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka madaxweyne farmaajo balse ay xaaskiisa ku qasabtay in uu isaga baxo mucaaradnimada taasoo keentay in laga ceyriyo xubinnimadii xisbiga himilo qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore soomaaliya shariif sheekh axmed islamarkaasina halkaasi laga soo eriyey marwa saynab macalin ayaa maalmo ka hor kulan la yeelatay ra-iisul wasaare cusub ee rooble oo u gudbisay magacyada xubnaha qaraabadeeda ah ee ay rabto in lagu soo daro golaha wasiirada cusub arrintan oo aan horey u gudbinay ayaa iminka waxaa soo baxaya ama ka dhashay muran iyo isqabqabsi dhex maray madaxweyne farmaajo iyo golihiisa la talinta sidoo kale ra-iisul wasaare khayre iyo marwadiisa wuxuuna madaxweyne farmaajo sidoo kale u ballan qaaday cali cabdi wardheere cali yare oo hormuud u ahaa dhallinyarada sida aadkaahi ugu ololeeya baraha bulshada madaxweyne farmaajo isla markaasina doorashadiisii kasoo qayb qaatay cali yare ayaa u sheegay saaxiibadiisa in loo magacaabayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha gudaha lama oga cidda ku guulaysan doonto magacaabidda xildhibaan cabdixakiim iyo cali yare walow ay arrintani keentay muran iyo dagaal dhex mara madaxweyne farmaajo iyo la taliyaashiisa gaarka ahi sidoo kale kama marna madaxweyne marwadiisa saynab cabdi macalin sidoo kale damaca ra-iisul wasaaraha cusub ayaana la ogeyn si kastaba ha ahaatee ciddii laga dhiga halkaasi way soo bixi doontaa dhinaca kale ciidamada danab oo soo badbaadiyey 40 caruur ahi oo qafaasheen ururka al-shabaab ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka shabeellada hoose ay ku toogteen dhowr xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab sidoo kalena ka soo badbaadiyeen caruur fara badan sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ururka 43aad ee guuntada 14-ka Oktoobar ayaa howlgal ka sameeyey tuulooyinka hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose qoraalka waxaa lagu sheegay in 16 ka tirsan xubnaha al-shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida la qaarijiyey sidoo kalena laga soo badbaadiyey 40 caruur ahi oo sida la sheegay ay ka soo qafaasheen gobollada dalka dhamme axmed xasan siyaad oo ah taliyaha ururka 43aad ee guuntada 14-ka Oktoobar ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan caruurtii ay ka soo badbaadiyeen kuwaasi oo loo diyaariyey inay qaraxyo iyo weeraro ka geystaan gudaha soomaaliya ciidanka xoogga dalka ayaa kordhinaya howlgallada ka dhanka ahi al-shabaab oo ay ka sameynayaan koonfurta soomaaliya waxayna dhowr jeer soo badbaadiyeen caruur loogu talagalay in la askariyeeyo isla markaasina qaraxyo lagu xiro ugu dambeyntooda dhinaca kale wafdi oo hogaaminaya taliye xijaar oo gaaray magaalada baydhabo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar iyo wafdi saraakiil ahay oo hogaaminaya oo ah saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska dhexe ee booliiska ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ay koonfur galbeed iyagoo halkaasi u tagay qiimeynta amniga deegaanada maamulkaasi iyo baahiyada loo qabo boolisnimada jeneraal xijaar waxa uu sheegay in socdaalkooda baydhabo uu la xiriiro sahan ballaaran oo booliska federaalka ku sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada si loo ogaado heerka diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka heer federaal ee dalka kusoo food leh iyo dejinta qorshaha horumarineed ee booliiska soomaaliyeed sanadka soo socdo sahanka ayaa la doonayaa in gundhig looga dhigo howlqabadka booliiska ee sanadka 2021 ee dhinacyada qorista ciidamada dheeraad ah ee dhismayaasha saldhigyo cusub saraakiisha la qaadanayo iyo wax ka qabashada baahiyaha kale ee booliiska soomaaliyeed taliyaha booliiska soomaaliyeed ayaa xusay inay qorsheynayaan booqashada dhowr degmo ahi oo ka tirsan koonfur galbeed lana kulmayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedyada si ay u soo ogaadaan xogaha rasmiga ah ee booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee aaggaasi ka howlgala xog xasaasiya khilaaf culus oo ka dhex qarxay qoorqoor iyo saraakiisha beesha ceer islamarkaasina ugu sarreeya awood ahaan ciidamada maamulka galmudug ayaa iminka xaaladooda laga soo dayrinayaa
waxaa soo ifbaxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee kasoo jeeda magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ee gobolka galgaduud islamarkaasina ah saraakiisha ugu awoodda badan halkaasi. khilaafkani ayaa salka ku haya gaadiidka iyo hubkii ahlusunna waljamaaca oo mar kale ku laabtay gacanta jeneraal mascuud maxamed warsame oo horay u ahaa taliyihii ciidamada ahlusunna waljamaaca ee markii dambe ay la wareegtay dowladda federaalk soomaaliya. hubkani iyo gaadiidkani khilaafka dhaliya waa kii u dambeeyey ee lagala wareegay hoggaanka ururka ahlusunna waljamaaca oo si awood lahay hubka dhigis loogu sameeyey kadib markii lagu weeraray xaruntii ay ka deganaayeen magaalada dhuusamareeb ee Inji. gaadiidkan oo gaaraya 5 cabdibile iyo qoryo u badan dhashiikayaal iyo BKM ayaa markii lagala wareegay ahlusunna waxaa lagu xareeyey madaxtooyada galmudug ee dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne qoorqoor. najiib xirsi dhoore oo ah taliyaha ciidamada madaxtooyada galmudug ayaa gaadiidka iyo hubka ahlusunna ee ku xaraysnaa madaxtooyada waxa uu ku wareejiyey jeneraal mascuud intii uu madaxweyne qoorqoor ku maqnaa magaalada muqdisho islamarkaasina waqtiyadii u dambeysay uu ku mashquulsanaay muqdisho shirkii ka socday halkaasi. intaasi kadib waxaa qarxay khilaaf culus oo soo kala dhex galay taliyaha ciidanka madaxtooyada galmudug najiib xirsi dhowre iyo madaxweyne qoorqoor wuxuuna qoorqoor aad uga xumaaday in hubkaasi uu galay gacanta janankii hoggaamin jiray ciidamadii ahlusunna waljamaaca haatana ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga soomaaliya mascuud maxamed warsame. najiib xirsi dhoore ayaa shalay iska casilay xilkii taliyaha ciidamada gaarka ahi ee madaxtooyada galmudug wuxuuna madaxweyne qoorqoor si kumeel gaar ay xilkaasi ugu magacaabay maxamed ganyac oo ah taliyihii nisa ee degmada gurceel. waxaa jira is-xulufaysi aad u culus oo ay samaysteen saraakiisha beesha ceer ee kala ah jeneraal mascuud maxamed warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo gaanshaalla dhexe cabdulaahi cabdi raage oo ah taliyaha qaybta nisa ee gobolka galgaduud. najiib xirsi dhowre oo ah taliyaha madaxtooyada galmudug iyo saraakiil kale oo aad u fara badan kuwaasi oo dhammaantood si toos ahay u hoos taga qaybta ciidanka ee dowladda federaalk soomaaliya. hubkii iyo gaadiidkii ahlusunna ee laga bixiyey madaxtooyada galmudug ayaa la geeyey magaalada gurceel oo saraakiishaani awood buuxda ay ku leeyihiin halkaasi. horey waxaa deegaanka ugu taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiishaani iyo wasiirka amniga galmudug axmed macalin faqi oo haatan dantu biday aas-aasidda ciidan daraawiish ahi oo ay yeelato galmudug. madaxweyne qoorqoor ayaa galabta ka baxay dhuusamareeb isagoo gaaray magaalada cadaado ee gobolka galgaduud halkaasi uu ka jeediyey khudbad u badnayd ka mahadcelinta soo dhoweyntiisa. madaxweyne qoorqoor oo qaybta u dambeysay hadalkiisa laga dhadhansanayay culayska uu ku hayo khilaafkaasi ayaa yidhi wixii xumaan wada oo nabadda wanaagga iyo guusha aan gaarnay raalli ka ahayn xoogna waan isaga qabanaynaa xeelna waan isaga qabanaynaa ayuu yidhi. waa berigii hore ee saakay ayaa 50 askari oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee harmacad waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb kuwaasi oo diyaarad looga soo qaaday magaalada muqdisho. madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in dowladda dhexe uu ka dalbaday ilaa 200 askari kadib markii uu dareemay culayska kasoo wajahay saraakiishaasi jabsaday waxaana si hordhac ahi saakay loogu diray 50 askari sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada galmudug. si kastaba ha ahaatee madaxweyne qoorqoor ayaa iminka nafta u yaabay maadaama saraakiil awood badan lahi ay ka jabsadeen islamarkaasina dhanka iyo gurceel ay kasoo jeesteen xaaladu ma sahlana. dhinaca kale axmed madoobe oo hal mid soo jeediyey kadib go'aankii ay gaareen baarlamaanka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa soo dhaweeyey ansixintii heshiiska doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka ay maanta meel mariyeen. waxaa madaxweynaha uu sheegay inay tani dhabbaha u xaarayso in lasii dardargeliyo shaqooyinka dhiman iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimada uu dalkeena uu leeyahay qabashada doorashooyinka heer federaal 4 sanaba mar ayuu yidhi. waxaan rumaysanahay in ay maanta labada aqal ee baarlamaanka gaareen go'aan taariikhi ah oo fursad inoo siinaya in aan sii anba qaadno waxyaabaha dhiman si doorashadu ay ugu dhacdo jawi nabdoon oo lagu qanacsan yahay taas oo ah arrinta soo socotay sanadihii lasoo dhaafay ee dib u dhiska dowladnimadeena ayuu yidhi axmed madoobe. axmed madoobe ayaa sidoo kale soo jeediyey wada shaqayn buuxda iyo dadaal hagar la'aan ahi oo dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin si loo wajaho mustaqbalka iyo himilooyinka shacabka soomaaliyeed. doorashada ayaa waxaa wada maamuli doona guddi ka kala socda dowladda federaalk soomaaliya
dowlad goboleedyada waxaana muhiim ahi inay wada shaqeeyaan si guul loo gaaro xilli laga cabsi qabo in loolanka labada dhinac uu saameeyo. Waxa uu ugu dambeyntii u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya go'aanka taariikhiga ahaa ee ay maanta gaareen, taas oo muujinaysay, buu yidhi, sida ay uga go'an tahay in laga dabeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay.